waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda baan u soo bandhigo gabagabada wajigii koowaad ee howlgalkii samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ciidanka ammaanka howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadeysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriya ah kuwaas oo sababi kara in ay keenaan inay waxadaan howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga hodan maantana aan joogno saldhigga xamarjajab oo ah barti labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed sida kaamirooyinkiina ay qabteenba inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72 saac warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood ka badan ay ku jireen ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha caba iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba howlgalkan waxaa lagu soo qabtay sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100 sidoo kale xashiishka aan cadadiisu tirsi lahayn baangadooyin toreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco guryahoodana loo dhaco sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada kuwii waday bajaajada kuwii guryaha u boodayay qataarada jibinayay oo daraad ba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mid a oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya waxaan jecelnahay in awaamir badan oo howlgalka wejigiisa labaad oo bilaabanaya wejigii koowaad maanta halkan ku xiran yahay wejigiisa labaad loo gudbi doonaa wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shaqsi wax dhaco waxaan jecelnahay in 3 digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno tuugadii qataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahood ugu badan waa lasoo afjaray waana lasoo qabtay sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale amniga gacanta lagu soo dhigay sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo ay idin hor joogaan saldhigga xamarjajabna ku sugan yihiin oo joint operation center keeni ahaa waxaan jecelnahay in 3 arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinayaa inaysan dhici karin shaqsi hubaysan oo dareys wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda iyadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray booliiskana iyo laamaha kale amniga anoo afkooda ku hadlayn aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shaqsi qori wata oo dareys wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socda magaalada Muqdisho aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya nambar 2 waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 saac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin fiidka horan dadka ay adeegtaan wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya cidii mooto wada la arka ayadan inay dimbi tahay ay ku xadgudubtay awaamirta ka soo baxday laamaha amniga sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shaqsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid a sidoo kale waxaa eeriyada liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay deggan yihiinba ee cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada ku leh waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontyada laga kontroolo xeebta liida eeriyadeeda dhammaan digniimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kasto ay ku sugan yihiin waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo sidoo kale eeriyada liidana aan loo ogoleyn shaqsi hubaysan nooc kasta uu yahay marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamaha amnigaba in la bilaabo waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kasta oo jooga waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan waxaan aad aragteen waxaa nagu soo wargeliyay bulsho Soomaaliyeed wanaagga jecel ee deggan gobolka Banaadir ciidankana gacan ku siiyey
in guushan la gaaro insha Allah. Waxaan jecel nahay maalmo dhow wajiga labaad ee howlgalka hadii la soo gabagabeeyo in la waayo magaalada Muqdisho shaqsi wax ku dhaca ama wax ku dhaawaca. Waxaan jecel nahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laama amniga gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kale u sheegaynaa wixii lix saac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan xanuun ama wax jiro waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro, balse waxaa la mamnuucay lix saac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqeyso. Dadkan waxaan u rajeynayaa inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihiin.